noqday soddon askari oo cusub oo ka tirsan ciidanka ilaalada cashuuraha Soomaaliland. Tababarkan oo soo qabanqaabisay wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ujeedadiisu ahayd sidii ciidamada loogu tababari lahaa habraacyada, shuruucda iyo waajibaadka laga rabo in uu askarigu ku shaqeeyo. Tababarka waxaa kasoo qayb galay agaasimayaasha waaxyaha cashuuraha bariga iyo kastamada, taliyaha ciidanka ilaalada cashuuraha, ku-xigeenka, hoggaanka tababarada ee ciidamada booliska iyo saraakiil kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimo ku-xigeenka waaxda cashuuraha bariga khalka waaxda kastamada oo ka warramay muhiimadda uu tababarkan ugu leeyahay askartan oo ah askar cusub, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: ninkan cashuur bixiya waa ninka qaranku ku taagan yahay. Haddaanu cashuur bixiya oo cashuurta bixinayn, adiguna mushaahar heli maysid, aniguna mushaahar heli maayo, adeegeenu qabanaynaana ma jirayo, qarankuna ma taagnaanayo. Marka inaad ninkan mansabka uu leeyahay, inaad kaalinta uu leeyahay ku qadariso ood ku qiimeyso ayaa loo baahay. Waxa inaga khaldamaa qaranko dhan way ka khaldamayaa, waxa inoo saxmaana qaranko dhan way saxmaya. Waxaan isku dayaynaa, waxayna samaynaynaa inay wax saxan yihiin. Waxaan cabasho lahayn wax sharciga waafaqsan oo aan lagaaga garhelin haddaad ciidan tahay, haddii maaliyadda tahay. Hawl adag baa inoo taala, inaan gudanana waa la doonayaa, inaan ka madadaalana waa la doonayaa.